Ay, buena, la idea. Mudana hay walal ken Allah una haristo. Ilahay qabriga ha waasiyo. Annagana Ilahay ha nooga dhigo tusaale. Madaxweynaha iyo dhamaan marti sharafta halkana waan u mahadcelinayaa. Sida dhawaynta qiimaha badan. Soo qaban karo ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed meel aanu kasoo shaqayn male. Hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaali laysugu keenay. Waxay tahay inaan muujino dadaalkaas. Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad intuu noolaa Soomaaliyeed la qabsateenha annagu nagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu jiray uu tusaale noo ahaa oo soo tababarnay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan idinkana si gaar ah idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen u maamuusteen halyeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay